حير نمبر 75 لباتن لحية طبعا هي حير كدخل جا حير نمبر 72 لباتن لحية طبعا إيه هالكم كل فاقن سياد رادد مودة لقدومي وحرجين يا إن قلها وكيل هذا كجودن دونه وأجبات كودة السوري جا وحكى بدل كا هي كابست حير كان الله مهله مودنا موسى بيحي عبدي مدحوينها جمهورية سومالي الآن لبدي حوري حورنا وندين قبيلنا إن شاء الله سلف هنتان وحي لقب الدليل وحي لقب صدره وسلام أنت أدو ما تاني هاي الحوية قود قلها سلا ودين شيء واحد هاي ستان لبدي نقول عصبة حيرار ككن وحنا يالله ويجن الله يدين قيبين دونا شرح دونا حرار كان يوحى يا حبار سيهين وشيطة كان تأيي سواء كان يوحك بدل كالغو سمايو يوحى يكسو كرديا إن شاء الله تعالى بركة كدب بينو قد بدون هو شيء رقالي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قدومية وضن يا شح لبان الله مرت الشرف تكلوان السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدومية ساكا وحن نقراها وغرنمي وحكا بدل كابس يانسحين لبحر ولا حجيرا نظام كا مامل كمالية الدولة يفق على الله العضو بي اف ام امتان نقلين لبدا حير وذا نوحا نجعلان لها ان نوحي يروي قوبل ديا اذن لو دايو نظام كمامل كمالية وحككو بني هاي قدهان شن قيبوت قيبت كبدوا ميزانية قيبت لبعضنا هو الدخل قيبت سدحنا هو مامل كخرشاتك قيبت أفرادنا هو إيبسك قيبت وضم بسيشنا هو حوي كتشوغيست يحنت دوريست لك مامل وناك مالية الدولة شنطة قيبوت أيو قيبسن يقودهان شنطة قيبوت وحلقوا ماريا شنحر حير كدخل يقود عشورة حير نمبر 72 2016 أما تدوبات هنيا لبا لبا دكوني لحية طبنكا حير كا كاستمد السومالي لان حير نمبر تدوبات هنيا سدح لبا كوني لحية طبن حير كا مامول كا يمالية دقارن كا حير 75 2016 حير كا هانتي دور كا قويد قارن كا حير نمبر 76 2016 هي حير كقندراسية حير نمبر 82 2018 مركا شنطة حير هيا لغو ماريا مارين تا مالية دا دولة لبدا حير هي وحكا بدل كودا هنوسو عنا وحوي لبدا حير هي حير كمامولكا هي مالية قرنكا حير لمبر شنية تضبات لبكون يدحية طبعا هي حير كدخل يقود حير لمبر لبية تضبات لبكون يدحية طبعا قال لبدا شنطة حير لبدا حير بانوسع لنا وحكبد الكودة هي انسحين تود يسي يسحي الدود هدي انكوب لابو حير كمامو كي مالية حير 75-2016 حير كاسيو حكا كوبين يهي كوبيو طبان قيبوت يلا بيو تدوبات هم قدب بكا كوبين وچيدة دا قود الحير كاللغالي يهي وحووي إنو دجيو نظام عد او حقيقين كرا هفنان دا فرنان إسلا حساب تن لما يستيران او لغو مامولو دمان arrimaha khuseeya maaraynta maaliyadda dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya
xeerkaasi waxa lagu dabaqayaa dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan, shirkadaha dawladda wax ku leedahay iyo golayaasha deegaanka. Waa xeer runtii sal ballaadhin weyn, iskoobkiisu aad u ballaadhan yahay. Xeerkaasi markii uu dhaqan galay waxaa ka soo baxay gudaloolooyin iyo qabyo, waana sida caadiga weeye. Xeer kasta markuu dhaqan galo ayaa waxaa ka soo baxa waxyaaba ku qabiya, waxyaaba ka maqan iyo waxyaaba u baahan faahfaahin iyo waxyaaba u baahan kaabis. Marka waa caadi weeye. Si haddaba gudaloolooyinkaas iyo qabyada ka soo baxday loo daboolo, waxaa lagu sameeyey dubeegis iyo kaabis iyo duba habeen baa lagu sameeyey. Waxaa wax laga bedelay 24 qodob. Qodobada labaad, shanaad, toddobaad, 17aad, 18aad, 20aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30, qodobka 30aad, 31aad, 33aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad, qodobada 14aad, 45aad iyo 47aad. 24aad qodob ayaa lagu sameeyey wax ka bedelis. Xeerkii dib loo soo habeeyey ee kaabista lagu sameeyey waa ka laydiin qaybiyey ee miiskeena saaran. Xeerka labaad ee aanu golaha saaka hor keenay si loo ansixiyo wax ka bedelkiisa waxa weeye xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Soomaaliland, xeer lambar 72216. Xeerka labaad wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 34 qaybood iyo 249 qodob uu ka kooban yahay. Xeerku sidoo kale markuu dhaqan galay waxaa ka soo baxay khaladaad, gudaloolooyin, si haddaba loo qabiyo tiro, loona saxo wixii u baahan saxid iyo faahfaahin iyo kaabis, waxaa wax ka bedel lagu sameeyey 63 qodob. Waxaa ka bedelka qodobadu ay u qaybsamaan 3 qaybood. Wax ka bedelku qayb waa qayb typing errors amba qoraal khalad qoraal uu galay oo laga saxay. Qaybina wax weeye waa qayb tixraac khaldan laga sameeyey oo halkii laga refer garayn lahaa amba laga tixraaci lahaa matalan qodob amba shax oo nambarkeedii sax ahaa lagu refer garayn lahaa amba lagu xidhiidhin lahaa ayaa nambar khalada la siiyey. Marka kuwaasba u baahan lafagur iyo saxid. Kaas waa qayb. Qaybta kale waxa weeye waa qayb u baahan istuutaag iyo wax ka bedel. Marka wax ka bedelka xeerkan labaad 3 qaybood ayuu u qaybsamaa. Haddaan qaybta hore aan istuutaago ee ah sixidda typing errorska qoraalka waa 6 qodob. 6 qodob waxay kala yihiin qodobka 16aad, qodobka 16aad, qodobka 79aad, qodobka 129aad, qodobka 222aad, qodobka 223aad. 6 qodob waa 6 qodob oo laga saxay xagga qoraalka amba typing errorska laga saaray. Qaybta kale waxay ka kooban tahay 10 qodob iyo 17 chantus ay ka kooban tahay. Isugeyn waa 72 meelood ayaa laga saxay. Qodobada la saxay waxaa ka mid ah qodobka 53aad, qodobka 56aad, qodobka 37aad, qodobka 125aad, qodobka 136aad, qodobka 153aad, qodobka 156aad, qodobka 188aad iyo 17 chantus oo ka baxsan.
qaybta u dambaysa ee runtii wax ka beddelka iyada lagu sameeyey iyo faahfaahinta waxay ka kooban tahay soddon qodob bay ka kooban tahay. Qodobadaasi waxa weeye qodobka 8-aad, 12-aad, 18-aad, qodobka 25-aad, qodobka 30-aad, qodobka 40-aad, qodobka 40-aad, qodobka 50-aad, qodobka 60-aad, 70-aad, 90-aad, qodobka 70-aad, 73-aad, qodobka 180-aad, qodobka 180-aad, qodobka 180-aad, qodobka 190-aad, qodobka 211-aad, qodobka 220-aad, qodobka 240-aad, qodobka 250-aad, qodobka 260-aad, qodobka 270-aad. Soddonka qodobna waa soddonka qodob ee runtii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo faahfaahinta. Xeerka dambe ee xeerka dakhliga guud waxaa laydin qaybqaybin doonaa buuggii hore, xeerkii hore iyo wixii laga bedelay ayaa laydin qaybin doonaa insha allah. Haddii marka aan soo gunaanado, wax ka beddelkan iyo sixidda labada xeer waxay xoojinayaan isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dowladda. Waxaanu ku kalsoonnahay in goluhu uu ansixin doono soo jeedimadaas, wixii faahfaahina ee loo baahdo insha allah markaad soo akhridaan diyaar baanu idin lanahay. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay. Labadii nuqul ee cusbaa waa laydin siiyey. Mid ka mid ah nuqulkiisu wuxuu idinku jiray oo ah ka ah maaraynta maaliyadda, 10 buug ee idinku jiray shandadii laydin siiyey buu idinku jiray, kii kalena nuqulkiisii hore ee qadiimka ah haddeera laydin qaybinaya oo kuwa inamadu gacanta ku haya oo dhammaantiin xubnaha loo qaybinaya. Wasiirka iyo tiimku aad bay u mahadsan yihiin. Waynu fasixi doonaa, waxaynu inagu ka bogan doonaa xeerarka ay inoo keeneen, waxaynu la tashan doonaa guddigeenna dhaqaalaha iyo garyaqaanadeenna iyo latilayaasheena xagga maaliyadda. Dooda golahaynu ku soo celin doonaa markaynu dhammaysanno doodihii labadii xeer ee kale horey inoogu furaa, kadibna waxaynu uga baahanno waynu u yeedhan doonaa guddi ahaan iyo gole ahaan labada kii aynu marba u baahanno haddii ilaahay idimo. Marka inagu waxaynu sii wadan doonaa markaynu xeerkan qaybsanno doodii xeerkii shaqaalaha xubnihii dhinnaa ee isqoray baynu sii wadan doonaa haddii ilaahay idimo. Waxaana sii daadihin doonaa gudoomiyaha koowaad ee golaha mudane Saciid baa sii daadihin doonaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa wasiir, adiga iyo tiimkaagaba. Waa mahadsantiin, waana fasaxantiin.